waxaa mar kale saaka magaalada Muqdisho dib uga bilowday banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday dil u xari askari ka tirsan ciidamada dawladda. Laba qof oo rayid ah ugu geystay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dibadbaxa ayaa waxaa dhigaya dadweyne fara badan oo ay hormuud u yihiin dhalinyarada deegaanka, kuwaasi oo ka caraysan toogashadii xalay ka dhacday iskoyska Jubba. Dadka dhigaya dibadbaxyada ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhana askarta dawladda, iyagoo sidoo kale taayiro waaweyn ku gubaya jidadka Shangaani iyo Boondheere. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo aad u caraysan ayaa ka dalbaday dawladda Soomaaliya inay cadaaladda hor keento askarigii ka dambeeyey toogashadaasi labada qof. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay askariga dilka geystay oo haatan gacanta ugu jira ciidamada ammaanka, kaasi oo lagu magacaabo dambiile booliis Xasan Aadan Xasan, isla markaasina ah 24 sano jir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.